qalab heer sare ay nigu soo qubtaa kheerkiisi dhowaa loona qeybsada qaris iyo qayam ma taqaane qadar ii sharafa ay ku qaabisha qamar binti amiin qalqigoo dhan waa u gireene qayaasamadeede. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وايدين وذ السلام ميل والبادو نذك جوكتان وولاشينا خمر عبد الخادر خمر بنت أمير سو دوادا ما انتو حايدين سو سمي أفاري إذن كبالان خاذة وإذن نهاي وإذن سو سمينا ما انتا إلا إي سور تقلية الحمد لله واكنا هيك سو دوادا أفارة هانا وكنا هاي دا أبرتين لقا مشي كيكرا وكنا وكنا لاونيسين وإذن كهوا ما شاء الله مالي هوري ان فيديو ان سميناي قراع ما اهد اخذ ما اهد محسوستي ايذن كبالان خاذه دا حسوستين مشارد ها قراع ذي ان سميناي هاي او وكنت ايو مشارد اسكو دبي وحا ايذن اسيكو شرب ها ايذن سو سمينا مارك واكن ها مانت اسيكو شرب ذي ايذن سو سميناي ما شاء الله رمضان كنو انو سو دوي هاي ان دادك او هدتا هاي شرب الان او افوري كرين او نس عاتين وسيد waakana asxaabta shurbadaana dhac ku sisinaysiina ku dhahay laazim maaha shurbadaas oo hilibkii adduunka lagu kariy inaa cuntidbo afaarahaana ajku isku sii kartaan ku dhahay laazim maaha ramadaan kale caadi ahaana hadaa jecshahay quraac aa ka dhigi kartaa khadaa ka dhigi kartaa cashaa ka dhigi kartaa meel walbaa gasho kartaa adi meeshaa jecshahay adi le waay yaa ramadaankani wuxuu ku sii yahayba khaas maasha allah dadka oo shurba la-aanta afuri karin afaarahan isku waroonaada adigoo oo shurba caafimaad leh aa cabowsid aanu isku caateyn kartaa hadaaratid hadaaratidna caafimaad ahaan kana u cabi kartaa sidaa jeceshihiin insha allah ru ahaantii aadoon u fududyahay sidaan u sameeyey haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday jab karootan soo hooshtay iyo jab basal waxyariis oo kabsar caleen eh iyo jab barbarooni meeshaan waxaa kusoo shubtay boorishka. Boorishka aniga waa ii cabiran yahay garaamka aniga oo laigu talagalay kheer ilaasiyo koojkeyga mar walba iiba bedelo garaamkeyga. Marka waakaas hadda digsigii dabka soo saartay biyihiiyaan kusoo shubooyaa. Marka saddex koob biyo ahaan ku shubaa insha allah koobka labaadaa ku shubooyaa. Waakana haddana waxaa kusoo darsanaa koobka saddexaad. Waakana okay waaye haddaad jeceshaa biibi waa kasii dhigi kartaa laakiin aniga qiyaasteeda intaan waaye. marka waa kana afaarihii dhan waa ii diyaarsan yahay wixii dhan waa ii cabiran yahay. muhiim waxaa ahay mar walba inaa miisaan haysatid garaamkii oo adii lagugu talagalin inaa koojkaaga kaa saxo. ruhaanti waa idin sheegi karaan intaan garaama isticmaala waa idin dhihi karaa laakiin dadka kuli isku wada mid ma ahan. dad qaar aniga hadda xoogaa waa iska cayilnahay. dad waxaa laga yaabaa caata ah inaa hadda intaan kelii cuneyn isku garaam a ahayn oo aniga intaa aan cunaayo inka badan loogu talagalayaa laga yaabaa. marka saas darteed waay waxa aan garaamka idinkugu sheegaynin xumaan kale ha u fahmina. marka waakaase hadda wixii dhan waa kusoo shubay. hadda waxaa inta saxanku hehertiya kusii shushubooyaa intaana hadda isku gadinaa. wax dhib badan dhan ma ahan ku dhahay afaarahaana ku dhahay daa baratiine waa idinku waa laalaaba doontiin. saasaa iskugu soo karinaa markay xoogaa isku soo karkarto isku soo laabanaynaa insha allah. wixii ku dadaraay kullina waa idin la socodsiinaa ila sii socda. waa kana asxaabta xoogaa u saarnay waa soo kululaad xoogaa u jeediin waa isku gadinaa. weli xoogaa yar inoo ii sii kartaa rabaa insha allah. wixii ku dadaraay kullin waa idin la socodsiinaa. dad qaar waxaa jira oo kabsar caleenta iyo barbarooniga camal jecleen waa iska daayn kartiin laazim ma ahan. haddaa jeceshihiinni alaabtaas dhanna isku soo shiidiin asigoo shiidana kor ugu darsi kartiin. marka hadda waxaan ku darooyaa cusbo. cusbada ha iska badinina insha allah. wax yar dhadhan inuu ku yeelle loo baahan yahay cusbo yaraan ku darsaday. haddana waxaan ku darsanooyaa filfil. filfisha asigana wuu fiican yahay maasha allah. xayriis filfila ku darsaday wuxuu dhadhan oo wuxuu ku yeela maasha allah eh iyo tuun iyo kabsar caleen aan isku shiiday aan isku soo daray. waxaan ku dhahay carftiis lagama sheekee kar soo carfooy waa yaabaysiin maasha allah. xoogaa yariis markoo saan u saarnaada isku gagadinaa kadibna saasoo diyaar noog yahay wax dhib badanna ma ahan ku dhahay afaarahaan. dhadhankiisana waxaan ku dhahay lagama sheekee karo. marka adinka baroobeysiin aa dhadhamisiin markaas la ogaa kartiin mehe si idinku sheegaaya ma ogiba ma hooye maasha allah. si fiicana iskugu soo gagadiya insha allah. wax yariis kadib waa gadinaa diyaaroonuu yahay. marka insha allah idin la socodsiinaa kolee. tuuntaas yariista aan ku shubayaa rabaa inaa wax yariis isku karkarto insha allah kolee.
waad la socosiina carftiis, laakiin oo ku dhahay guri dhan waa isqaadi waa isqaadi, gaajab ku qabanayso carfa weyle, maasha allah. Waakna asxaabta dan waa usoo laabtay si fiican, iskugu soo karkaray, diyaar waay ujeedino, maasha allah tabaarak allah. Waa isku bislaadi, ku dhahay khudaarti aan kusoo daray dhan oo wuxuu naqday bisel, khudaar badan maba ahaynba, basal iyo karoot iyo barbarooni la kusoo daray mo. Hadaa jeclayna waa iska dayn kartiin, raal naqda asxaabta guriga ciyaalkiya joogan kheeligooda dhegtaa la idinka xanuujiya ayaamahan, raal naqda marka yaa. Waakana haddan meeshana aan baaquligii saxankaana kusoo dhigana, kadibna baaquligan soo saara aan kusoo shuba lahay, insha allah waa idin tusinaa. Baaquli alaal baaquligaa jeceshaa ku shubi kartaa, laazim ma aha midka aan ku shubta la inaa raadisid. Baaquligaa soo qaadan waya, waakana baaquligaana ku shubanaa. Wax yariis la karsaday aniga khayaasteeda, garaamka aniga lii cabiray my coach ayaa cabiray, khayr ilaa siiyo intan kasalaama walaalkay Xuseen Alje, maasha allah my coach my walaalkay deriskeyga kulli isku dadar. Waakana kulli waa kusoo shubay, carftiisi ku dhahay lagama hadli karo, ma carfi hoosiya asxaabta. Hadda xoogaa way kulushahay ujeedin, hadaa jeceshihi inaa qaboojisatiin adinka leebaa, laak ani kuleelkaaba ku jeclahay, markuu kulul yahay bisbaaska aa ku darsatidna maxaan ku dhahay lagama sheekee karo, bisbaas yar oo cagaara kor ugu soo darsaday, raal naqda asxaabta kaamirada ma idinka tusinin. Marka yaa meeshaan waxaa kusoo jarjartay maxaa la dhihi jiray qajaar, maha qajaar yaraan kusoo jarjartay waakaas, hadhow marka saas u qaadada uu kaqaato dhadhan dhadhan oo igu sii yeelaa ruuhaantii, maasha allah. Hadda ani quraac ahaana u cunwayaa, laakiin haddaa adi afur ahaan camal u cunaysid, digaaga shafka ee maaragta inaa wax yariis saliid yar aa kusoo shiilatida kor ugu darsa kartaa, ama waa ku dhex kari kartaa digaaga oo shafka eh, waa ku dhex kari kartaa haddaa jeceshahay. Laakiin ani hadda quraac ahaan aa u cunwayaa marab digaag, digaagna inaa iskaaga daro, ama waxaa samayn kartiin quraac ahaan waa isticmaali kartiin ukunta inaa biyo kusoo karkarisid, inaa jarjartid aa kor ugu sii dari kartaa, dhadhan oo macaan badan kuu sii yeelaa. Jab yar liina meeshas kasoo saartay, maasha allah tabaarak allah. Waakaase maxaa iga maqan asxaabta alaabtasna hadda isku ogaanoyo dhibka i haasta maxaa waaye, waxaan ku dhahay sanadka camal ma jira ku dhahay, raaxa raaxo iga dhacooyaa hilibka, waanu ku faraxsanahay, kheyr ilaah sii walaalkayga Xuseen Alje, abaalkiis ma gudi kari, my coach my walaalkay my deriskay wax walbo maasha allah, aad iyo aada umahadsantahay Xuseen, abaalkaaga ma gudi kari run ahaantii, la-aantaadana waxba ma sameyn lahayn, wax walba asiga iyo cabiro, wax walbaa cunaaya asiga cabirka, oo garaam kastaan cunaa asiga isoo sheego, anigana marmar waa liigi bedelaa, isbuuc waa liigi bedelaa. Marka maasha allah kheyr ilaah siiyo ruuhaantii, wax weyn inaa abaal weyn uhaa asiga keensaday maho, wax weyn nolosheeda wax weyn ka bedelay ruuhaantii, kheyr ilaah siiyo. Waakaas asxaabta haddana liintii dhanaanka ahaa saas ugu soo miiray, maasha allah tabaarak allah, dhadhankaas afaarahaas saas u dhadhamaya aaba cunuwaya dhibka mii haasta maxaa waaye, maxaa kaa maqan waakaas afaarahaas adoo cunuusid haddii iscaatee hoosid, wax kaa maqan ma jiro, bisbaas cagaar waa afaarahaan inta kusoo shubay, haddaa jeceshahay waa ku darsa kartaa, haddaa jeceshahay waa iska dayn kartaa. Yaa bismillah waa idin dhadhaminaa, dhadhankiisa idin sheegaa bismillah. Lagama sheekee kar wallahi, maasha allah dhadhankiisa caadi ma aha. Bisbaaska markaa saas ugu sii dartid bismillah maasha allah. Shurbada caadigan ku dhahay kanaa kasii khatarsan, shurbada kale maa lagaa maqlaaya ku dhahay midkaana marka sameysane. Maasha allah fokus u qaadatid jabka ajaarna dhabore kudhadhanaaso yaaba iska heli karaa. Soo dhawaada asxaabta, maasha allah tabaarak allah, faarahana ku dhahay daa baratiin waa idinku huwaan ku dhahay walaalaawa doontiin maljooji karaa ku dhahay walaal iwad oo ku dhahay iwad wax dhib ku keenayna ma aha. Isku roonaada asxaabta, caafimaadkiina ka fikira yaa, maasha allah
خيراني دا اصحاب تكمل جودي كره خير بدنا ادنا جينا ان شاء الله فيديو انت كسو جوجينا فيديو يال كلب بدن وايد صوبدا دمانتين الى درتي سايد ان جعل هاي قلبكيغا كو دحجرتين وحاكمتهين فاميلكيغا فرحت ايغون ولاد ميل والبا دنيد كجوغتان واولاشينا خمر عبد الخادر خمر بنت امير وخير كيدي لجعل في امان الله.